howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka gaar ahaan ururka shanaad ee kumaandooska gorgor ay ku qaadeen aruurnimadii hore ee saakay deegaanka orshe oo qiyaastii 70 kilomitir u jira magaalada dhusamareeb ayay ku burburiyeen fariisinkii ugu weynaa ee argagixisada ku sugan bariga galgaduud oo ahaa saldhig ay ku qaadaan lacagaha baadda ah ee ay ugu yeeraan zakawaadka. Cutub ka tirsan gorgor ayaa saldhigan galay xilli argagixisadu aysan filanaynin weerar ku soo wajahan, taasi oo sahashay in muddo kooban gudaheeda goobtan ay la wareegaan ciidamada iyagoo halkaa ku qabsaday saanad ciidan, islamarkaana dilay maleeshiyaad kuwo kale oo uu ku jiro horjoogihii xeradanna waxaa lagu dhaawacay howlgalkan. Taliyaha ururka shanaad ee gorgor maxamed cabdi daahir dhagaweyne ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in howlgalkan jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda arxanka daran ee al-shabaab oo firxadka maleeshiyaadkii joogay saldhiggan weli ay ku sii raad joogaan kumaandooska soomaaliya. Taliya dhagaweyne ayaa intaa raaciyey inay gacanta ku hayaan agabkii kooxdan ay u adeegsan jirtay diiwaanka lacagaha baadda ah, qalab isgaarsiineed, saad ciidan, iyo rasaaskeyd u ahayd oo taalay fariisinkan argagixisada ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka. Kadib howlgalkan ayaa la arkayay dab ka baxaya saldhiggan oo ciidamadu ay gubeen ka hor inta aysan uga sii gudbin deegaanada kale ee firxadka argagixisada laga soo warinayo, waana dharbaaxyadii ugu cuslayd ee argagixisada lagu gaarsiiyo deegaanada fogfog ay ka joogaan gobolka Galgaduud bishan gudaheeda. Cabdullaahi Warsumaroble, warbaahinta qaranka, dhusamareeb.